haddana aan u gudubno magaalada Mombasa. Magaalada Mombasa dhibaato weyn ayaa ka jirta. Waxaad moodaa sabtidii aan soo dhaafnay, Cali Xasan Jooho oo aad u caraysan ayaa wuxuu yiri haddaad diyaar u ahayn in lagu baaro, laga baaro coronavirus, qasab ayaa lagu baari doonaa. Marka dabcan horta wuxuu la hadlayay dadka degan maaragtay dhinaca qadiimiga ee Mombasa ama Old Town oo xeebta maaragtay sida maaragtay Mvita, Changamwe. Marka ugu yaraan 82,000 oo qof ayaa ku nool, waana waxaa lagu tilmaami karaa maaragtay dad iska danyar ah, marka dadkii meeshii ciriiri weeyaan iyo waxyaabo badan ayaa jira. Soo garta xitaa shalay waxaa jiray muuqaal maaragtay aad ugu faafay baraha bulshada, dad oo meel masaajid agtiisa ku afuraayo mote magaalooyinka xeebta Tanzania hanoqoto, Kenya hanoqoto, bisha Rabadaanka waxaad moodaa dadka aad iyo aad bay cuntada banaanka usoo saaraan. Xitaa meelaha qaar banaanka ayaa lagu afuraa. Mombasa xitaa markaan Rabadaanka ahayn galabtii waxaa weeye boodheyni yeeriyada markii la fiiriyo banaanka lagu wada cuntay. Marka dadkii oo meesha afuraayo oo ciriiri isku ah, marka dhibaatada jirta waxay tahay aniga waan tagi karaa, hadirtan isbitaal waan tagi karaa, walaalayaal waan iska shakisanahay, bal hala i baaro. Problemka waddanka ka jiro ayaa wuxuu yahay shiine haddii lagugu helo toos ayaa horta toos karantiil baa lagu geynaya. Marka karantiilkii ayaa haddana shacabka waxaa ka dhaadhacsan karantiil inuu yahay meel maaragta la isku ciqaabayo, xabsi inuu yahay. Haddana problemka wuxuu yahay dad badan ayaa hadartan shaqooyinkoodii gabay, dad badan ayaa guryaha jooga, kambaniya badan ayaa laga yaaba xitaa shaqaalahooda aysan mushahar siinin, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay waa inaad adigu ismasaariftid, jeebkaaga waa inaad wax ka bixisid. Marka problemka halkaasuu ka jiraa, dadku way rabaan inay isgeeyaan, ay isa soo baaraan. Marka Cali Xasan Jooho waxaad moodaa in hadartan dowladda ay ku fikirayso sidii total lockdown loogu sameyn lahaa Old Town Mombasa ee noqoto qasab waa in lagu baaro. Soo garta ma qasab in lagu baaro. Wayahay waxaan ognahay Mombasa markay noqoto meelaha uu xanuun gaaray, haddana dadaalka ugu badan ayuu bixiyey Governor Xasan Cali Jooho. Markii loo fiiriyo maaskii uu tolayey iyo sida uu u qaybinayey, waa ninkii oraahda laga hayo dadka qofka marka qabataa isagoo maaski la'aan, hooyo maaskiga oo siiya hadeeqliin ah waxba dhihinaysa faraha ka qaada. Marka Mombasa oo dadaalkaas bixisay, hadday halkaa marayso maxaa laga filan karaa ismaamulada kale dalka? Mayda fiiri dhibka, fiiri dhibka waxaa weeyaan dhibka waa dowladda siday shacabka ula dhaqanayso iyo siday u maaraynayso xanuunkan iyo shacabka fikradda uu dowladda ka qabo. Fiiri ICU beds adduun adiga dhis, dadkii loogu talagalay haddayba ku imaan la'yihiin, ay adigu cabsi kaa qabaan, ay leeyihiin war karantiilka meesha la igeynaayo amaan ku dhibtoodaa, axsan dhibtayda aan ku ekaado. Problemka ugu weyn halkaasuu ka jiraa. Foomkii la qorana 9 million baa lagu qaadanaya. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa weeyaan dagaalka siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha dalkan iyo ku-xigeenkiisa. Maxamuud, shaashada waxay noo saartaa wargeyskaada Standard oo subaxan soo baxay, oona ah wargeyska ugu afdheer ama wuxuu ka mid yahay maaragtay wargeysyada ugu afdheer dalkani. Waxaa cinwaanka ayaa wuxuu dhigayaa xulafada ku-xigeenka madaxweynaha ayaa waxay qorsheynayeen inay afgembi sameeyaan. Afgembi ma aha afgembi dowladeed, in ay afgembiyaan xisbiga Jubilee ay ayagu la wareegaan. Waayo waa tii maalin dhaweed uu maaragtay Rafael Tuju oo ah xogahayaha guud, isbeddel ayaa lagu sameeyay xubnaha sarsare ee xisbigaasi. Marka isbeddelkaasna waxaad moodaa William Ruto iyo xulafadiisa iskama dhex arkaan. Marka haddartan waxaad moodaa in ay caddahay in si fiican Jubilee lagu kala guuri rabo waa haddii aan maaragtay si fiican uusan xal loo keenin. Marka sidoo kale qodobada maaragtay dastuurka xisbiga ayaa fursadba waxay siinayeen ku-xigeenka madaxweynaha, wuxuu awood u leeyahay in uu iskugu yeero maaragtay shirweyne oo xubnaha sarsare ama golaha sarsare ee xisbiga. Marka sidoo kale ku-xigeenka xogahayaha guud Kositani oo isagana ka soo jeedo Rift Valley oo ah qof maaragtay aad ugu dhow
كحيانك مدحينا أيها دستورك أيها وحو أود سينايا إن ماركتي متلي كارو إن ومتلي كارو حوغ هيا قد حابا جوغو أما حابا مقنابو دستورك حزبيك جبلي دستورك حزبيك مركا problemك أيها وحو هي COVID-19 حقيلة إسكوغو إيمان دونا شركة سيدي لو قبان دونا ويهي وحا أد أن أرينتا مركومن iyo rag siyaasiinta ah la midka ah in waxaad mooda covid 19 baa soo galay dagaal xoogan baa lagu jiraa oo twitterka iyo baraha bulshada oo kenyaanka twitterka wali siyaasiintu aad u isticmaalayaan in hadalladu isu turtur kuma yara ragana waxaad mooda Raila iyo Uhuru isku tashado oo waxa weeye ayantan dambe Amos bay wixii ba ku dhameeyaan oo in meelahaas korkoroba dhowr qof ba ka hadlayso aan wax badan mararka qaar kood hadal la iska tortoreeyso oo atwooli kamid yahay marka in waxa laga yaaba culayskan in uu saameyn ku yeesho ma dhici karta gudaha oo loo soo galo ilaa waxaan ognahay dadba waxay aaminsan yihiin waxyaabaha lagu helay kuraasta qaar kood oo kale inay tahay saaxiibtinimadii ragan iyo xisbigii iyo kuraasti iyo aqlabiyadii hadii la kala jabo jubli aqlabiyadii meheleyso kii sanad ka meheley kii baarlamaanka marka kala jajabkaasi inuu meeshaas ay ka baxdo ma dhici kartaa in baarlamaankii qaybsamo sanadkii qaybsamo in la kala fogaado markaasi oo ay timaado xitaa rag awood badan lahayn inay meesha xilkooda ku eeyaan ma horta waaba la kala qaybsan yahay hadartan hadii aad fiirisid covid 19 umba maaragtay waxa daaha wax isku haya muhe mar hore lagu kala tagi lahaa meesha ku dhig laakiin dadka qaar ayaa waxay ku doodaan in ku xigeenka madaxweynaha in maaragtay baarlamaanka markii la fiiriyo xubnaha intooda badan waa sida la aaminsan yahay isagay garab u yihiin in badan ayaa aga jugleeyaan hadii run ay ka tahay kielweke dhinaca yani madaxweynaha run hadii ka tahay baarlamaanka iskugu imaano inkastoo hadda ka hor ee senatka ka dhacday markii waytitu xilka laga wareejinayo dadka intooda badan ba waxay islahaayeen war senatkan ruto saameyn weyn buu ku yeeyay ayuu ku leeyahay waytitu meel la geynaayo malaha laakiin tii way noqon weysay marka hadartana baarlamaanka mar waxay ku doodaan boqol iyo afartan ayaa ayuu xubnood ayaa isaga taageera marka kulay lama tijaabinin laakiin ilama aha dadka ama dadka siyaasadda indha-indheeyo ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa labada maaragtay hogaamiye oo aqlabiyada baarlamaanka iyo maaragtay senatka in meeshaas maaragtay aysan sii joogi doonin waayo waxyaa isbeddel badan iyo isjiijiid badan ayaa soo socda iyaga laftooduna dee waa labanoo labadooba si xoog leh uga safan madaxweyne ku xigeenka waa la arki doonaa halka ay ku dambeyso iyo meesha ay gaarto kolley covid 19 waxa kaliya la arkay inuu maslaxo u yahay waa siyaasadda kenya iyo kala taga madaxweynaha waddanka iyo ku xigeenkiisa iyo isku haynta xisbigii jubilee oo aad moodo isagoo kala socda inuu covid 19 yimid kadibna dani ay aamusiisay dhamaan siyaasiyiintii iyo madaxdii xisbiga marka la feeriyo gudahaan intaas waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii hawraarsan Cabdi Axmed Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan ay halka idin kala socodsiinay Cabdi Raxmaan oo isdhinaca kaamirooyinka iyo naga caawinay Maxamed Sheekh Axmed dhinaca farsamada ayuu Habib Bashir ayaa soo saaray tan iyo kulantida ma dhamaantay isku duub waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.